أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. دمان تي في ذا ورباهنتا صحفيين تشرفت له نوع والباء وميديا كسو قيب قلي أقول هذا باق يعني إنه نوع يمادان وحان أقوم هذا علينا سوى النماء وشرف له وحانا ماركتي ورجينا نقول يا برواق يا هرمر وجدد الشركة أنا ما أنت عايز كوجل نمضي وحوكوس أبسين يهاي شرر بدن أيام ما أنت وحي كده عيان دمان دلك جودهان تيس أردن شرر كاس أو إقبان عيان قبلها الصوماليات وحي كده عيسى ما أنت بنتلان وحي كده عيسى جلمدوك وحي كده عيسى كوفر قلبات هيرشبيل وحي كده عيسى جبلان waxay ka dhacaysaa in meel kasta gobolka Banaadir waxay ka dhacaysaa maxaan ku raahdaa meel walba gabdhaha Soomaaliyeed waxay maanta isugu soo barnaamijeen inay muujiyaan dareenkooda ku aadan doorashooyinka sida aan ka warqabno xilligii doorashadu ay bilaabatay ee aqalka sare la bilaabay waxa gabdhuhu ka heleen 126 waxa ka maqnaa 4 أفرتاسنا إلى هذول رالك النقطة وحي رجينيين إن لوصو صاروا قيبها هري قلها شعبك وحي جرى شرعية فربضان هشيسية فربضان إيو محنكورة هذا هبراع لوغو طلق على دور الشضا أرمها سؤردن وحي نوغا مسؤولها مدح ذا إن الدولة قبل هذي هذا مدح وين ياشا إيو براي منيسركا قدي هذا فيد سيد إيو قدي حلنت قلافاتك dhamaan inta oo u taagneeday iyo gudiga abniga inay doorashada ka hawlgalaan waxa ku lamaana oo ka garab shaqeynayay oo ka eegayay qaabka hawaanku ay u helayaan kuraasta loo qoondeeyay ee loo saxiixay gudiga goodwill ambassadors ama la yiraahdo gudiga loo yaqaan gudiga xaqiijinta qoondada hawaanka gudigaasi oo arrimaha ay u xilsaarnaayeen ay ahayd inay xaqiijiyaan qoondada hawaanka waxay mar waliba u taagnaayeen sidii loo hirgelin lahaa ballanqaadyadii saxiixiyadii is-afgaradyadii hawlihii mataqaana sharciyadii kala duwanaa ee ka soo baxay madasha qaranka waxaan rajaynaynay in madasha qaranka mas'uuliyiinta dalka ay mar waliba u taagnaayeen in la xaqiijiyo qoondada haweenka waxaa ku qornaa heshiisyadii badnaa ee soo bilowday ilaa 2020kii ilaa 2022ka ee ilaa haddeertaan socda mar walbaba in dumarka la yiraahdo qoondada haweenku waa biyo kama dhibcaan waxayna maaragtay tahay shuruud ku qeexan habraaca oo gudiyada iyo dowlad goboleedyada iyo madaxda oo dhan ay u taagan yihiin sidii loo xaqiijin lahaa waxaan hadda maraynaa xilligii labaad ee doorashooyinka waxaa la soo gaaray maanta in ay dooran yihiin 213 xildhibaan oo u taagan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Gabdhaha Soomaaliyeed nambarka ay ku leeyihiin xubnaha la doortay ilaa hadda waa 44 gabdhood oo loo doortay xubnaha baarlamaanka 11aad. Waxaa maqan 39 gabdhood oo ay ahayd inay soo baxaan qaybta ugu horeysa maadaama heshiisku uu ahaa kow gabdhaha in qoondadooda ay ka bilaabato 3 kursi qabaa'ilada iyo jifooyin kale iyo ka badan in laga xaqiijiyo oo aan doorashadaba aysan ka qayb gelin haddaysan dumarka soo saari lahayn halkaa waa ka ribatay waxaana muuqatay in aan haba yaraatee heshiiska iyo sharciga lagu dhaqmin laguna xirin shuruudihii loogu talagalay in doorashada lagu xiro waxaa noo muuqata inta hadda dhiman inay aad iyo aad u yartahay waa 63 xildhibaan inta doorashada ku dhiman intii kale waa soo dhamaatay dumarkana waxaa ka maqan qoondadii loogu talagalay 39 xildhibaan waxaan marka baaq u diraynaa madaxda dowlad goboleedyada madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya gudiga siid iyo fiid
waxaan u sheegaynaa hadii aan nahay gudiga goodwill ambassadors anaga wakiil ka ah dhammaan haweenka Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibadiisa in la buuxiyo ballanqaadkii ay saxiixeen madaxda dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya in la fuliyo qodobka qeexaya qoondada haweenka in la ilaaliyo oo la kor taagnaado oo ay maaragtay bartilmaameed u noqoto doorashada haddaan gabdhaha la soo saarin inaan la ogolaanin kuraasta saddexda leh in rag keliya loo qaato. Waxaan aragnay in arrintaasina aysan sida loogu talagalay loo dhaqangelinin, gabdhihiina ay dhibaato ka soo gaartay si ay u buuxin lahaayeen qoondadoodii, caqabado ka hor yimaadeen, awood loo sheegtay, lacag loo sheegtay, loo sheegtay maxaan ku raadaa tixgelin la'aan iyo qiimeyn la'aan. Waxaan rajaynaynaa madaxdeenna sharafta leh inay horta marka ugu horeysa ka soo baxaan ballamadii ay qaadeen, saxiixii ay saxiixeen habraaca iyo sharciyada doorashooyinka, waayo hadduu qofku mas-uul yahay sharciga uu saxiixay iyo kan kii ka horeeya uu saxiixay, waxaa la rabaa inuu ka sarreeyo oo uu fuliyo oo uu dabaqo. Haddii ay taasi dhacdo, in laga gudbo oo lagu tunto waxay la mid tahay iyadoon mas-uuliyadi jirin. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay xaquuq ku leeyihiin dalka, waa wadaniyiin, waa halgamayaal, waa geesiyaal, waxayna ilaaliyaan qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, waxayna taariikhda Soomaaliyeed ku leeyihiin taariikh hufan oo baal dahaba ku qoran. Waxaan rajaynaynaa in ballantii la qaaday ee laga qaaday gabdhaha Soomaaliyeed inay soo buuxiyaan madaxda dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya, waayo hadday taasi dhici weydo waxaa dhacaysa in dacwo iyo dood iyo xaquuq u dirir aan bannaanka u istaagno oo aan keenno ilaa 39 gabdhood oo baarlamaanka ka dhiman ee ku qoran sharciga in la xaqiijiyo ilanayaga gacmahooda ku saxeexay inaan baarlamaanka la fariisan, gabdhuhu aysan matalaada baarlamaanka ka qaybgelin, dhismaha dowladda aysan ka qaybgelin. Sababtuna waxa ay tahay xaqiraadda gabdhaha ku dhacday, duudsiiska gabdhaha ku dhacay, boobka gabdhaha ku dhacay waa mid aan u qalmin gabdhaha Soomaaliyeed karaamadooda iyo sharaftooda iyo xaquuqdooda iyo waxtarkooda. Waxaa laga dhigay gabdhaha Soomaaliyeed inaysan dalka u dhalanin, inaysan Soomaali ahayn, inay yihiin dad koyta ah oo dalka aan waxba ku lahayn. Waxaa marti lagaga dhigay bannaanka inay ka taagnaadaan doorashada ay xaqa u lahaayeen, inay galaan oo la siiyo oo kuraasta gabdhaha loo qoondeeyey la xaqiijiyo oo madaxdu difaacdo oo guddiyadu difaacaan. Waxaa soo baxday in la difaaca iska daaye in aan gabdhihii la siinin xataa fursad ay ku soo gaaraan goobaha doorashada. Waxaa loo adeegsaday waxyaalo aan ku wanaagsanayn bini'aadanimada, waxaana laga hor istaagay fursadihii ay ku lahaayeen qaranka iyo dowladda, waxaana la xaqiijiyey meeshii la xaqiijin lahaa qoondada gabdhaha, qoondadii ragga la xaqiijiyey, taasoo xoog loogu boobay busishinadii gabdhuhu ay iska lahaayeen. Haddii aan nahay guddiga xaqiijinta qoondada haweenka Soomaaliyeed ee 30% ee doorashada baarlamaanka 11-aad, waxaan ku baaqaynaa madaxdana u sheegaynaa tallaabooyinka haray iyo xildhibaanada haray in laga xaqiijiyo qoondadii haweenka oo ballanqaadkoodii ay ka dhabeeyaan madaxda dowlad goboleedyada iyaga oo saxiixay oo ballan qaaday in gabdhaha ay ilaalinayaan gaarna ka ahaanayaan arrimahooda si loo xaqiijiyo doorashada. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in ay ku dhamaato doorashadu guul, gabdhaha Soomaaliyeed qoondadoodii buuxda ay helaan, sidaana ay ku dhamaato doorashadu. Hadday taasi dhici weydana gabdhaha waxa u bannaan inay qaadacaan bataatanba inay ka qayb galaan baarlamaanka 11-aad, sababtoo ah iyadoo gabar Soomaaliyeed ay dulman tahay, gabar Soomaaliyeed xuquuqdeeda ay maqan tahay, gabar Soomaaliyeed awood in loo adeegsaday in loogu diido waxay xaq u lahayd oo sharciga u lahayd inay gabdhuhu fariistaan baarlamaanka, waxaa meel uga dhacaysaa karaamada gabdhaha Soomaaliyeed. Ilaa 39 gabdhood laga soo buuxiyo oo madaxda dowlad goboleedyadu inta hartay ay gabdhaha ka soo buuxiyaan, gabdhaha Soomaaliyeed waxay u taagnaanayaan in cadaalad ay helaan oo ay gaaraan 30% iyo 30% ku qoran sharciga oo laysku afgartay oo gacmaha madaxda Soomaaliyeed ay ku saxiixeen, una ah dalka bartilmaameed doorashadana u ah dhaqangelin.
هدي تعال لجود به دولا شنو حين نقول ساحران مذا شرع كل سنين مت كتير مذا باب يلا يحقوق ذا قبلها أو لقطن طي وحن رجينا إن أنت صار الله جب أقصده أنت اللي منا للسبب هي قدرها وينك صدق يا سجالك قبلنا أي كسب بحان لحدن كي يدور كهري سلوك جارو بقولك بس صدق بقولك بس صدقكو وقيب توجه سياسة أي كقبلك سياسة ده وأنا تنسينا فرصتها قبلها قيبها كله هولها ذلك إن كقيب جلان هدي تي وجه الرئيسي لا عقب ذي ولا جه الاستعجل وحي افتيمنايسا ان كو قدم بيغنا اي كسي درنيين دلكا غبدوه waxbay ku leeyihiin iyaga ugu xajacla badan iyaga ugu halgan badan iyaga badbaadiyaashi bulshada ah iyaga waa laf dhabar umada Soomaaliyeed waana inay ka helaan xuquuqda ay leeyihiin taaso aan mid sharci ah oo la isku afgartay ma aha wax aan waajib ka u ah u lahayn ama xaq aan u lahayn boqolkiiba konton gabdhuhu ka badan ayaa bulshada ka yihiin laakiin hadii la rabo in la heshiiyo oo horay loo socdo oo laga baxo dhibaatooyinka gabdhuhu waa kuwa ugu sabar ka badan waa kuwa ugu naxariista badan waa kuwa ugu jecel dhismaha qaranimada Soomaaliyeed saasara keentay inay boqolkiiba soddonka ugu yaraan ay qaataan baarlamaanka iyo xubnaha kale tood ee dawladda sidaa awgeed waxaan rajaynaynaa in dawladdeena dawlad goboleedyada iyo mas'uuliyiinta dawlad goboleedyada madaxweynayaasha ka ah inay wixii iyagu ay qoreen oo ay saxiixeen ay fuliyaan hadday fuli waayaan taa macnaheedu waxay tahay in aysan mas'uul u ahayn gabdhaha ee mas'uul ay u yihiin dadka ay doorteen oo ay yaqaanaan saadarteed waxaan rajaynaynaa gabdhaha iyo wiilasha waa siman yihiin in cadaalad loo falo lana soo saaro inta dhiman oo ah 39 waxaan ognahay qaabka loogu talagalay in loo qaybsado kuraasta gabdhaha ee 39 lagu xaqiijinayay wax la isla ogyahay oo la saxiixay oo qoran ayay yihiin Hirshabeelle waxa uu qornay inay soo saarto 12 gabdhood waxay soo saareen 4 gabdhood waxa ku harsan 7 gabdhood waxaan rajaynaynaa madaxweynaha Hirshabeelle inuu soo saaro 7 gabdhood oo xil dhibaana si loo buuxiyo qoondada haweenka sidoo kale madaxweynaha Puntland waxa uu qornaa inay soo saaraan reer Puntland 12 gabdhood waxay soo saareen 5 waxa laga rabaa 5 ee waxa laga rabaa 6 gabdhood oo xildhibaano ah inay ku soo daraan si loo gaarsiiyo qoondada ugu yaraan 3 galmudug waxa uu qoraa 12 inay keenaan 7 soo saareen 4 ku harsan waxa la rabaa iyada inay soo buuxiyaan madaxweynahaana waxaan leenahay madaxweyne ku dhiiro inaad maaragta keento qoondada haweenka sida madaxweynaha kale ay la rabo inay ugu dhiiradaan Koonfur Galbeed waa meesha ugu cajaaibka badan oo markii hore aqliga naga xaday maskaxda naga xaday aan u qaadanay inay yihiin kuwa gabdhaha naxariis u qaba oo gabdhaha qadariya oo gabdhaha xuquuqdooda soo saaray waxa laga rabay inay keenaan 22 gabdhood waxay soo saareen 12 gabdhood ayaa ku harsan waxaan rajaynaynaa madaxweynaha lafta gareen sidii markii hore uu gabdhaha u soo saaray 10ka inuu dhameystiro oo uu gaarsiiyo 22 oo 10% ugu yaraan uu qoondada buuxiyo waxaan maaragtay Jubaland waxay soo saareen 4 waxa laga rabay 13 9 gabdhood ku harsan waxaan rajaynaynaa marka inay dadaalaan oo madaxweynaha Jubaland sidoo gabdhaha ugu heli jiray oo ugu heliyo sidoo kale gobolka Banaadir waxaa laga rabaa in maxaan ku iraahdaa ay soo saar waxay hayaan 5 marka 6 waxa ku waajib 2 laakiin tirada marka la fiiriyo xisaab ahaan waxay aadaysaa 2 aadaysaa waayo markay 5 ay maaragtay ay laga rabay oo ay keenaan mid 3 ayay mid ku keenin lahaayeen marka 2 gabdhood oo kale 2 xubnood oo kale oo xil dhibaana ah ayaa laga rabay inay keenaan waxa taa marka ay waajib ka dhigaysaa maadaama ay u dhow yihiin 6 inay 2 gabdhood keenaan waxay keenaan hala ku maqan Soomaaliland waa qolada ugu fiicneeday oo dadaashay waxa laga rabaa 14 waxay keenay 13 waxa lagu leeyahay gabar doorashadana waa u dhamaatay ayaga labaduba Banaadir iyo Soomaaliland labaduba way dhameystireen waxaan rajaynaynaa marka iyagoo dhameystiray laftigeeda kursigii gabadha ay ka xoogeen way ogyihiin Soomaaliland way ogtahay Banaadirna way ogyihiin sidaa awgeed in gabdhaha ay soo saaraan oo ay siiyaan xuquuqdooda haddii kale waa adkaanaysaa kursi gabar laga soo xoogay in baarlamaanka lagu fariisto oo shacabiga Soomaaliyeed lagu metelo waayo gabar iska leh gabadhuna waxay ku leedahay xaqnimada Soomaalinimada iyo sharciga iyo heshiiska doorashada loogu talagalay in lagu dhaqan geliyo
waxaan rajaynaynaa ummada Soomaaliyeed meel ay joogtaba inay gacan ugu siiyaan sidii aan u soo dhicin lahayn xuquuqda gabdhaha dhiman oo ah 39 xildhibaan oo gabdha ah ayaa ilaa haddeertaan ku maqan doorashooyinka aqalka hoose. Waxaan rajaynaynaa intaas ay maaragtay si degdeg ah uga soo jawaabaan madaxda dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo ah mas'uulka ugu weyn oo u xilsaaran xaqiijinta doorashooyinka iyo inay aan mataqaana dhaqan galaan iyadoo doorashooyinka ay gabagaba maraayaan. Waxaan ra'iisul wasaaraha ka codsanaynaa inuu dhexda u xirto sida caadada u ahaydba siduu u xaqiijin lahaa qoondada haweenka. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada waxaan u rajaynaynaa effortigi badnaa, dadaalkii badnaa iyo hawshii qaranka ay u hayeen in ay kow number one ka dhigaan xaqiijinta qoondada haweenka oo ay soo saaraan qaybaha hare. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay ka baxdo dhibaatada cadaalad darrada iyo dib u dhaca oo ay gaarto horumar, wanaag, nabad iyo qarannimo. Waxaan rajaynayaa dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed meel ay joogaanba, dalka ayaga iskale, dadka ayaga iskale, ummadda Soomaaliyeed waxay u yihiin hooyo, waxay u yihiin hanti, waxay u yihiin caqli, waxay u yihiin indho. Gabdhaha Soomaaliyeed mas'uuliyadda ka saaran qaranka cid ay ka saaran tahay lama arko. Hooyo walba waxay nafta u horeysaa waa ilmaha iyo guriga iyo qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa in gabdhaha la siiyo xaquuqda ay ku leeyihiin meel kasta oo ka mid ah dowladnimada Soomaaliyeed, taasoo dhalinaysa caafimaad, wanaag, horumar oo keeni karta inay gabdhuhu hantaan wax badan oo maanta ka dayacan oo baylaha ka ah ummadda Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsantiin. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.